magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolkaasi oo inta badan ay ku soo noqnoqdeen abaaruhu. Dadku halkii ay deegaansanayeen qaarkood ay isaga barakaceen, halka kuwa kale ay ku sugan ay wajahayaan xaalado kala duwan oo abaareed. Kulankan waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyayaal ciidan, bixiyayaasha deeqaha kala duwan ee gargaarka, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug xubno ka socday, gudoomiyeyaasha deegaanadu ay abaaruhu ka taagan yihiin, iyo xubno kale. Kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday sidii loo caawin lahaa, gargaar degdeg ahna loo gaarsiin lahaa deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee dadka qaarkood ay ku dhibaatoonayaan, iyo sidii wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug ay u kaashan lahayd deeq bixiyayaasha si loo caabiyo dadka dhibaatooyinka ku wajahaya deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee Galmudug. Kulanka kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, iyo xubno ka socday wasaaradda gargaarka. Wuxuu ahaa shir 3 bilood oo aan qaban jirnay oo arrimaha bani-aadamnimada uga hadli jirnay, oo la yiraahdo Humanitarian Coordination Forum oo wasaaradda gargaarku ay leed garayso. Kalkan waxaan awood badan iyo waqti badan gelinaynay dhinaca abaaraha. Waxaa la isla qaatay deegaanada Galmudug 80% inay abaare ka jirto markii xogta la isu keenay, lana soo aruuriyay warbixinadii laga dhageystay hay-adihii iyo matalayaashii dowladda iyo degmooyinka iyo dhammaan. Sida darteed, dad ku dhow 200,000 oo qoys ayay saameynaysaa abaartan oo aada u dhibaataynaysa. Gobolkan Mudug wuxuu weliba uga sii duwan yahay waxa ka jirtay roobkii hore, isagu ma helin intiisa badan koonfurta oo dhan ma helin. Roobkan hadda ma hayo, marka waa abaar aada u daran oo xaalad khatar ku jirta. Si guudna Galmudug oo 80% ah wax ku da'day in roob laga helay, ayadana dadkii intii u dhoweyday isugu guurto dhamaysatay. Marka xaalad adag unbaa lagu waafaqay in shirkan ay jirto marka xogii la soo keenay. Waxaa la qaatay marka qodob labaad oo ah in xog baaris rasmi oo degdeg la sameeyo oo la soo ururiyo dhammaan xogta ka jirta deegaanada. Maalmaha soo socdana laga hawlgal haddii Ilaahay idmo, kadibna laga soo saaro report final ah oo hay-adaha iyo dowladdu isku waafaqsan yihiin xaaladda ka jirta. Marka aad u mahadsan tihiin. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.